إنا لله وإنا إليه راجعون ولا شين هذا الله أن حريستو إلهي دم بجد هدافو هبين جمعات أي جور جد رسم جاوه يتي إلهي هكذا جمرتي لجعلي هاي دم بجد أي دم بوارد كد بالله هدافو سؤالات ك الله أفضيه ولا له كله أي كل جري سفر ك أم جواردا كل جرينا هذه بجيران أي كان الله أن حريستو أنت دعوانا الله أبوك ديو إن واردك إولال إهل إقرابي رحمبا أنت كتغينا إلهي سمر إيمان الله كسيو إقودان أصحاب تيدي إن حنون بدنا الله حنون بدنا مركا دائر تهي وضوح بدن ومع السلامين آذا كتغين أمدر دارنا geeridana meeshii ku jirto aadan ogeyn goorta lagu qabanayana aadan ogeyn allah hanuun badana allah hanuun badana allah hanuun badana allah naxdin weyna ilaahi walaashayn ha u naxariisto yaani wax lagu tala galo yaani waxa ugu weyn waa geerida geeridu madama aan la ogeyn goorta ay tahay waxa ugu weyn in lagu tala galo loo meel dhigto loo sahay qaato waa geerida iyo la kulanka rabbi oodan moogaa doonin ood adduunka u joogtid dhalinyaro badan ayaa dhimatay oo social media ku jirta waxaan naqaanaa anaku si qaasa u naqaanaa wuxuu ahaa abwaangeesi oo nin badan aragnay amaan maqalnay yaani meeshaas waxaan maanta uga faa'iideysanayaa asagana Allah u naxariisto waa maalin jimcaade asagana Allah u dambi dhaafo iyo guud ahaan muslim kasta dhintay waalid iyo walaal iyo ehli iyo asxaab iyo qaraababa guud ahaan muslimiintii dhimatay Allah u naxariisto annagana gadaashoodna ma fidneeyo hodan iyo dhalinyarada dhimatay dhammaantood waxay leeyihiin nama arki doontaan laakiin waxa aad fursad haysataan maanta annaga ma haysano qiimaha iyo quruxda iyo wanaaga aad adduunka ku haysataan anagu ma haysano ee fursada iyo faa'iidada iyo qaniimada agtiina taala horumarsada allahna saad kula kulmi laheedeen wanaageedii diyaarsadeen leeyihiin haddaan soo koobo horayarago kooban ayaa ka diyaariyay waan yarahay layskuma dayinayo waan da' yarahay weli waan qurux badanahay waa muqawa weynahay waan yacni qoys qurux badanaan ka dhashay la isku daymayo ee waxayna leeyihiin arrinkaas bal iska fiirsha yaraan iyo qurux iyo murquuquskuusni midna haddaan isku daynaynin bal arrinkaas wuu ina daba socdaaye wuu ina daba taagan yahay bal arrinkaas iska fiirsha ina leeyihiin waxay kaloo ina leeyihiin hami iyo riyooyin badan baynu lahayn kulligoodna وهل بعاد لقولي سي يعني ما هي نهمجي إيو ريوينك أن هيك سنيني إيو مستقبل كي ديرا هل مر أيا اللي فضل الله بي وان ويني أذينكو فرصة داس إيو همجي إيو ريوينك كل واهي ستيني سي صح والله رالي كي هاي كوراد سدا أي إن ليهين لان يرادي دي متوحي إن ليهين هودا إن ودن بيسي قور iyo gayaan iyo ubad ayaad ka wada fakaraysaan walaalahay waxay leeyihiin guur iyo gayaan iyo ubad hadii la wada helana qayr hadii la waayana yacni wax kasta waa wixii allah qadaray isu diyaarsha markasta geeri markasta inaad dhimanaysaan adinkoon ubad helina aad dhima kartaan adinkoo yaridiisa aad dhima kartaan adinkoon weli guursan aad dhima kartaan adinkoo guursaday laakiin ubad helina aad dhima kartaan adinkoo guursaday oo duqoobayna aad dhima kartaan geeriduna waqti aysan lahayn diyaar garooba ayay ina leeyihiin qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan dardaaran iyo macsalaamayn badan mayna soo bixin sida loo baahnaa inaan u dardaarannana mayna u soo dardaarmin waayo kuma aynan dala kalsanayn inaynu dhimanayno inaynu dhimanayno waynu ogeyn laakiin goorta iyo goobtaynan ogeyn cajiib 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 allahu akbar allahu akbar
walaalay markuu waxay leeyihiin markasta dardaarankaaga ku qoraado markasta waa inaad dardaarantid waa inaad wax qortid waa inaad dadkaaga u sheegatid waa koo markastana waa inaad macsalaameen iyo cafis aad ummadaada ka soo qaadatid aad ka soo tagaysid aad la joogtay aad la nooleed iyo guud ahaan bulshada guud ahaanba walaalahayow waxaan kugu soo gabagabaynayaa waa la dhimanayaa lama mooga waa la ogyahay qof walbana geerida way dhidhami doontaa oo waxa loo jooga dunidan oo loo nool yahay waa in la dhintaa maxaa dhaxal ah ood ummadda aad ka tagtay uga tagtay waa su-aal aad u weyn oo isweydiin u baahan maxaa dhaxala u ka tegaysaa oon kugu soo xasuusan doonaa oo marka aad dhimato waaba lasoo saari waaban ognahay shaashadaha lasoo saari doonaa oon kugu soo xasuusan doonaa oo hebel saanu nooga tegayaan dhihi doonaa kuwii ku jeclaa iyo kuwii ku necbaaba maxay kugu soo xasuusan doonaan oo shaashadaha soo saaran doonaan ma adoo niikinaya ma adoo qayr faafinaya ma adigoo yacni masaajid ku dhex jira ma adigoo kalaab ku dhex jira ma adigoo boodboodayo fanaannimo u sharaxan maxaa lagugu soo saari doonaa ma adoo tuugnimo ku dhex jira ma adoo macsi ku dhex jira ma adoo xumaanoo dhan hooye aabo u ah baa lagu soo saari doonaa dhimo doontaa mase adigoo khayr iyo wanaag ka tegay allah allah ilaahu khayrka iyo tawfiiqana waafaji gabadhaas hadda u dambeysay hodanay naga tagtay walaalo badan baa usoo tacsiyeeyey xalay oo la aasay walaalo badan baa usoo tacsiyeeyey walaalo badan baa duugti tegey markay soo tacsiyeen ee aayadihii qur-aankii geerida soo dul saareen saacad ama 30 daqiiqo kama soo wareen si la ii sheegay ninkadoodii iyo macsidoodii iyo wixii ayay daba socdeen cajaa'ib cajaa'ib war qalbigii mee iimaankii mee yacni walaalkaaga waxaa loo dilay oo loo qaaday adiga ayay kugu socotaa weeye su-aashu adiga ayaa lagu dan leeyahaye waxaa la yidhaha soomaali waxay tiraahdaa yacni doqonka ugta usha agtiisa ku dhufo hadduu garan waayena asaga ku dhufo walaalka haddii la waday hooyadaa la waday kaad jecleed la waday yacni maxaad sugaysaa oo gerid maad u diyaar garowdid oo gerid maa xasuusatid oo qalbigaaga muu qushuuco oo qalbigaaga muu ilmeeyo soo cajiib ma aha in walaashaa la waday oo habartaa la waday oo eedadaa la waday oo hooyadaa la waday oo aabbaha la waday adigana aad daqadii la aasay aada hore ka bilowday xumaantii aada ku jirtay soo cajiib ma aha allah waxaan weydiisanaynaa inuu qaatimadeena khayr inagu khatimo gabagabada nolosheena inuu khayr inagu gabagabeeyo xumaanoo dhanna ilaahay naga indhexiro kuwa xumaanta ku jira ee xumaanta faafinayana allah waxaan u weydiinaynaa inuu gacanta ka qabto xumaantana ka soo celsho allah subxaanahu watacaala wax walba wuu awoodaa allah waxaan u weydiinaynaa dhallinyarada soomaaliyeed guud ahaan in allah uu soo wada hanuunsho wadada xaqa ah ee sawaabkaana ilaahay inuu tuso wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bishaaro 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 maamulka sare ee healthgate hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada soomaaliyeed ee ku nool kenya gaar ahaan nairobi iyo nawaaxigeeda inay keeneen dhaqaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon khibrad iyo waayo aragnimo fog leh sidoo kale isbitaalka healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan qalab taya leh iyo daawo waxtar leh isbitaalku wuxuu ku yaalaa arbon hotel wadada murtina road kasoo horjeedka buwani police station wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda